وفوداني هجامين أيام مدحون ياشي وراي جلمدوج عبد كرين حسين وجلاد يكون فرق البيت شريف حسن شيق أذن أيها كدقين بجلدة كسمايو يحرون تو جبل كجبض هوسى ديارة دي للسعودين أيها ستة سوقت ميد وفد يعني بجلدة نيروبي يحرون تدلك كينيا وفد جو جلاد يشريف حسن أيها وحاكم إذاها كدواد صدن حلبان أو كترسن برلمان الصومالية garoonka Kismaayo ayaa waxa ku soo dhaweeyay wufuudani madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland siyaasiyintan ayaa ka qayb gali doona calay masarka madaxweynaha Jubaland oo dhaceysa 9ka bishan Nairobi maanta ka soo duulay ee noogu yimid xaflada calay masarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam oo ay hoggaaminayaan walaalaha saaxiibada ee madaxweynayaashii hore madaxweyne Cabdikariin madaxweyne شرف حسن شيخ هذا حلبا نضا مسؤولين تكلا قد السن مدناش برغوين كسود وهذا هل كان وقبل كيني دول القبلات كتبلان احنا وضلك يا دستين وحيدين وحنو مالين يا سياسة دا فسح يربط كقاضتين بلوكوبان وصور نصتين ادي ادبان غفر حسن نحي الى النغطان وفتي وري أو هير كانا أو سوغارا مجالات كسماء عالم سارك يمادو تاسو رجو بلان قيمة وين غفر دو لذن كونا حسوسان دونا دمانتين دالكي وان نبط لمن كيا دو قيدين ونبديت كهامو يعني دباعتا كلام مجرتو انتي ما انت شرف وين اي نوتا هاي انان كسوا قيب قرنو حفلت دا دماشاتك على مسارك مدحوين احمد محمد اسلام احمد مدوبي aan kala soo qayb galna shacabka reer Jubaland aan kala soo qayb galno maamulka reer Jubaland aniga iyo saaxiibkay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xilibanada kale ee sharaf leh ee ma aragtay maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee waxaan runtii aad uga xunnahay in munaasabada aan ku nimid ay ku soo aadan tahay ama ku soo aaday xilli shacabka reer Jubaland ay saaran tahay cun qabateen gardara oo aan runtii qaban ay saaran tahay waxaan runtii aan leenahay shacabka reer Jubaland ma qabato cun qabateentaas ma qabato dhibaatada gaarka ah oo lagu hayo kama qabato dawladoodii ee ayaga dhisteen kama qabato runtii wixii la dhihi lahaa saaxiibkay ay yiri reer Jubaland runtii sharaf ay sameeyeen doorasho ay sameeyeen doorasho ay ugu daneynayaan dadkooda iyo dalkooda ugu daneynayaan ee wanaagii ee madaxweyne Axmed uu dalkan ka qabtay ayagoo og ayagoo u abaal gud u sameeyay inuu mar labaad iyo mar saddexaad baa inuu hoggaamiyo runtii aniga reer Jubaland taas waxaan leeyahay waa si geesinimo ah iyo aragti iyo wadaniyad iyo dal jacayl ah runtii taas ayaan aan u arkaa hoggaan ay u baahnaayeen in hoggaan ay u baahnaayeen waxqabadkiisii ay arkeen daacadnimadiisa arkeen islaamnimadiisa arkeen dhinac walba ay ka arkeen buu ahaa haddii maanta jid lalaala ay mari lahaayeen runtii ayaga ku dhibtoon lahaa saan aaminsanahay doorasho meel kasta lagu qabto adduunyada dowladaha ugu dimuqraadiyadsan 50-50 balaasoona la isku doortaa marka waxaan aaminsanahay inkastoo dad wax ka qaba ay jiraan dadka reer Jubaland wanaagoodii iyo jacaylkoodii iyo aragtidoodii iyo waddankooda sidii wanaagiisa way muujiyeen عبد الرحمن وبري سم نيوس مقدشو.